السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تو ناكسن خيارتنا ملكستو أجوكتان كسور دوادا موغالكن وحن ديرادة كسار دونا وان كغال دونا واربحن دارو يجري ردة ماركي ودن كاس سبين يدو يقرين كوقادة تسر مركانا يدو يوحكا قورتي حديقها وغوشيدان اسورتقال كا مركاسي لغو كلا قادن كرسوغ كريبسيغا واربحن تو ويدارد وحن كويغي دونا حيابا بدن خامس رودريغيز يا كاميدا ابراهيم دياز يا كاميدا سيدو كره بيلا يا كاميدا يوليبا كوخا يادي كران يو ديلخت يوليبا حدي قالو تارو مارتينيز يا كوا كله ايان ايغي دونا هدي اد كوسوب تاي فضلا سبسكرايب صار سي شير غره صاحبين لا وداغا مهمنه توداودي لايك نانو غدير غليسان ادبا سدا سوور كموقت حديغا دورا ايا ماركاس يدو لغا يابا ماركا كوخود اني كاتغان كوخا كلنا ايغو ماركاس كوبيري دونا كمودا حد دونا سوق كليبسيغا لكن وربحنت وانا اوغاد دونا كليا وربحنتي جيردا ماركا يدو ماركا اي dadatii ayaan doonaynaa inaan soo turjuno markaana xidigihii dhowrka ay ka hadashay inaan soo koobno nin xidiga ugu horeeyay ay ka hadashay waxa uu yahay xidiga lagu magacaabo Alaba dabcan xidiga kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayuu u ciyaaray xidigan sanadihii ugu dambeeyay isagu waa mid baniga ajeeb ka sameeyay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xidigan isagu waxa uu ahaa mid mustawiisu aad iyo aad u fiicna gar ahaan waqti laba sano ilaa saddex sano hadda laga joogo kooxda dhowr iyagu ay doonayaan Real Madrid baa isku dayday Barcelona baa isku dayday laakiin haddana maysan helin sanad kasta waxaan arki jirnay Barcelona inay isku day kala duwan sameen jireen xidigan ay ku doonayeen laakiin ugu dambeyn ma taasi rabitaankeedu ma hirgelin waxaan anadiga kubadda cagta Barcelona ay ku fashilan tahay xidigan ay soo qaataan sidaas daraadeed waxa la marayaa waqtigan waqtigi ugu fiicnaa marka suuragalka ay marka xidigan Bayern uu ka tagiraa sababtoo ah xidiga Lucas ayaa booskiisa jooga isagu ciyaaray kariya Lucas Hernandez sidoo kale waxa jooga Alfonso Davies oo isaguna bandhig cajiib ah xitaa hadda markuu ciyaarayo difaac dhexe ayaa loo beddelay halka uu ka ciyaaraa sidaas daraadeed waa wax anfacaya kooxda kubadda cagta Barcelona maadaama lacagiisu uu jabeeyay xidigan Barcelona heesii weyn isugu soo saaray markana aysan firaaqo weyn lacag badan oo marka 30 milyan 50 milyan 60 milyan in ay difaac kariga ka soo bixiyaa marka Barcelona waliba kooxaha kale oo anfacaya jirada koox xidigan oo kale wuxuu anfacaya kooxda Chelsea oo kale waa anfacaya maxaa yeelay dambeed bidix ay raadinaysa oo kale haday xidigan qaadato maalmaha baa lagu sheegay inkastoo Tilis ay Barcelona idoo ay wada doonayaan laakiin haddana waxay tahay mid suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich inuu isaga tago gibi ahaanba meel kale waado xidiga kale waa Ibrahim Diaz tabaan xidigan kooxda kubadda cagta Manchester City ayuu kasoo tagay laakiin waxa u fiicnayd in uu tago kooxahan iska macquulka heerkoodu waxa uu tagay kooxda kubadda cagta Real Madrid kuwi waaweynaa baa boos kala markaas buu isagu halka tagay isaguna wuxuu noqday mid muhiimadiisa markaas ku sii luntay markaana xidigan ma aragtay fursadii u baahnaa markaas fursadii u baahnaa uusan helin cagsiga dalka hadduu u tagi lahaa meelo markaas ka fiican kooxaha yarka waxa noqon lahayn mid meel dheer gaari lahaa xilaaradkan wuxuu ka mid yahay xidiga kooxda kubadda cagta Madrid iyo markaas ay diri doonaan Getafe ayaa si weyn u doonaysa laakiin hadda waxa lagu leeyahay Premier League ayaa suurtagal ah markaas inuu ku soo noqdo xidigan Wolves Real Madrid ama ay ku diri doonto markaana aysan noqon doonin heshiiskiisu mid joogto ah sida la tilmaamayo laakiin way dhici karaysa wax walba ayaa ka suuragal maadaama Real Madrid lacag ay doonayso waxana dhici karaysa in iyaguna xidigo dhowr iyagu ay keensadaan sidaas daraadeed lacagaha in xidigaha iyagu ay diri doonaan oo ka mid yahay xidiga Ibrahim Diaz sidoo kale nadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona waxa ka tagi doona xidiga la yiraahdo Arturo Vidal wuxuu ka mid yahay xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona ka tagi doona samarkana ka bixi doona gaar ahaan xidigan oo isagu markaas nadiga isku dhaceen samarkana si toosa warbaahinta wakiilkiisa soo istaagay waxaanu uga sheegay Barcelona lacageed inay luunsatay samarkana waqti kooxda kubadda cagta Champions League kulamo xasaasi ciyaareysay ugu dambeyn ninkana wuxuu doortay in dagaal uu la galo kooxdu si rasmi ah la misas daraadeed kooxda kubadda cagta Barcelona ninkan isagu wuu ka tagi doonaa maxaa yeelay xidigan daadis wuu sii kordhaysaa inkastoo isagu ka mid yahay kuwa ugu fiican xitaa marka uu soo galo qadka dhexe wax badan ka bedeli jiray marka laga hadlayo mustawaha difaacida kubadda maaha isagu xidig kubadda jiidashadeed iyo kubadda baasaskeed iyo waliba marka dhanka ay aragtida garoonka kuma qurux badna laakiin marka la fiiriyo waxyaabo kale oo ka caawiyaya jira sidaas daraadeed uu ka tagi doonaa Inter Milan ayaa loo saadaalinayaa xidigan isaguna ku biiri karayo wali Juventus la saadaalinayo meelo kale inuu aadi karayo sidoo kale xidiga lagu magacaabo James Rodriguez iyo Gareth Bale maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamay isagu gibi ahaanba inuu isaga dhamaan doono kooxda kubadda cagta ee markaas Real Madrid dabcan xilaladka hore uu isku dayeen Zizou xitaa si toos ah ayuu u sheegay laakiin ma uusan ku guuleysan Zinedine Zidane waana wax markaas caqabad ku ahaa ninkan sidoo uu ku qancin lahaa isla markaana uga saari lahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninkan isku dayay kala duwan ayaa lagu sameeyay xilaladka hore laakiin kuma uusan guuleysan sidaas daraadeed hadda waxa lagu leeyahay isaga
خامس رودريغيز با كولومبيان كيسوغو ماركا بايرن ميونخ ديو امادي سو كسو نوقدي اسغو بخي ربا اسنسيو ايا جابايساس دراد فرصديس وهاي نوقتي نو سي جوغو كوخبدان با دوناي نابولي با دونيس حد لكن ايفرتون با دونيس لبدوبا اي ادي دونان ايفرتون سوبتي واديانا waxay tahay xidiga lagu magacaabo maalinka kooxda kubada cagta ee Madrid oo joogi jiray ninka la yiraahdo Carlo Ancelotti Carlito ayaa halka jooga wuxuu doonayaa marka dadka sida loo soo saaro waxa ugu fiican ay leeyihiin halka marka ay la geeyay labadooda waxana dhici kareysa xidigan markaasi kooxa ay digahan in kooxda kubada cagta Everton iyagu ay aadaan Paulo Dybala warar kala duwan ayaa la timaamay Paulo Dybala inuu isaga tagi doono xilareedka hor waa doogeen xitaa kan bilowgiisi nadii kubada cagta Tottenham iyo Manchester United ayaa soo doonayaan xitaa hadii mushaarka isku khilaafi markaasi ah lahayn waxay noqon lahayd kooxda kubada cagta markaasi iyadu Manchester United mid qaadan kari lahayd laakiin ugu dambeyn heshiiska sumaysan ma dhig ajiba uu sameey Juventus heshiis ay ka saxanaysaa ayaa leeyahay wararka qaar waxay tilmaamayaan waa u baxaya laakiin sheekadii ma kala aada imma xidiga lagu magacaabo Samuel Umtiti Samuel Umtiti isagu wuxuu ka mid yahay xidigaha macquulka ee kooxda kubada cagta ee markaasii Barcelona inay ka tagaan laga yaabo gar ahaan mustawiisa difaaca oo isagu hoos u dhac laga dareemayo booskiisii uu u lumiyay xidiga lagu magacaabo ninka la yiraahdo Lengle isla markaana ninkan oo la arkay mustawiyihii la rabay isagu san ka soo moqan saas daradeed ninkan waa bixi doona kooxda kubada cagta Madridna waa ka tagaya ayaa lagu leeyahay imma xidiga lagu magacaabo Matias De Ligt jis dafsi ee kooxda kubada cagta Manchester United wada gali doona liri siyaasad daraad xidigan gibi ahaanba wuxuu noqon doonaa mid kooxda kubada cagta United ku beeri karaya halka Pogba nadii kubada cagta Juventus ay soo ceshan doonto xidiga De Ligt ayaa u diri doonta ayaa leeyahay marka hadalku waa uu socdaa laakiin ilaa hadda meelna uma uusan xidiga hadaan aragno si joogo wadhi kareysa laakiin hadana sidee United ayaa xidiga markaas u reeshin kareya madama Mourinho iyagu hadda ay isku ugu dhacsayeen arinta Pogba isla markaana ninka waxa leeyahay jeekadu wili waxay noqon doonta mid aan saarnaan doonin imma xidiga lagu magacaabo taqana Gonzalo Higuain Juventus oo ka tagi doona ayaa lagu leeyahay ninkan mustawiisii la rabay xilareedka mowsan soo barnigii saas daraad gibi aanba wuxuu noqon doonaa mid isaga uleeleysa markaana ka tagi doona kooxda kubada cagta Juventus xidiga lagu magacaabo Bayern Munich ay doonayso Leroy Sané muddo ay raadinayeen laakiin waxay muuqataa xilareedkan gibi aanba nadii kubada cagta Bayern xidigan inay qaadan doonto oo City ay ka sabri doonto sababtoo ah xidiga laad heshiis ma saxayn xitaa marka uu ka soo noqday xidigan marka la fiiriyo dhaawacii isagu gaaray waxay markaasi noqon lahayd isagu inuu ciyaar la toddobaadkii hore laakiin hadana ma uusan ciyaarin maxaa yeelay maba la ciyaarin ciyaare ma jirin caabuqan ayaa loo joojiyay kubada cagta oo idil saas daraad ninka marka fursad uu kooxda kubada cagta Man City iyadu ay u haysatay in nijiis cusub ugu daro ma heli doonto City ayaa lagu leeyahay sheekadeedu waxay noqon doontaa mid ay scale maami doonto imma nadiga kubada cagta markaas iyadu Bayern Munich marka xidiga uu heli doonto ayaa lagu leeyahay marka xidigahan waxay ahaayeen marka lagu daro xidiga Lautaro Martinez Inter waxa lagu leeyahay xidiga Lautaro Martinez iyadu waxa isku dayseen inay cishto laakiin 100 million ayay heshiiskiisa noqon doonta Lautaro Martinez kooxaha ugu waaweyn ee doonaya Chelsea Manchester City United inkii yar nadii kubada cagta markaas iyadu Barcelona oo suuwayn u doonaysa laakiin hadda inta waxa lagu leeyahay hadda Real Madrid oo ku jirtay oo ma sahlana horay uu isaga diiday markaas ka hor inta uusan Inter ku biirin Real Madrid sheekaduusa waxay ku xidhnaan doontaa sida marka suuqa uu noqdo iyo waliba waqtiga marka dalabyada ay furmayaan ama suuqada markaas iyadu ay furmayaan wadamada kala duwan ee Europe hadii dalab wanaagsan Real Madrid ay gudbiso ama Barcelona ama xitaa Man City ama Chelsea ama United kooxdu ku biir waa la arki doona xubinteeni waa naga inta bishaaro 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 dadweyno idinkuna bil khayr inoo dhaha waxaa la idin kugu bishaareynaya macaamiisha sharafta leh ee dukaanka macrad makka carwatii ugu quruxda badnayd ugu weyn ee dalka suuudiga waxay idin haysaa dhamaan dharka qaybihiisa kala duwan sida duruucdii asliga ahaa baatiyada qaybihiisa kala duwan shaararkii ragga shaalalkii wax garadka macaawiistii ragga imaamadihii ragga haka tagina halkaas waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sareeya lagu tilmaamay keyboardari uu ku soo jiitay hodan caraftiisana gaartay 5 qaaradood ee dunka dukaankan waa dukaan dadka u dhaxay waa dukaan fiican dad fiican baa jooga wiilkii odaga shaqeynaya labaduba waa isdhaleen waa wiilkii aabihiis waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago runtii dad walbana waa og yihiin waa soo dhaweynayna maadaama hawshana waa kala qayb qaadanayna soo dhawaada leh dukaan haye dukaan ku soo dhawaada wakiil 7 waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa uma baahnid inaad timaadid waxa kugu filan inaad wacdid xitaa hadii aad joogtid meesha ugu fog 5 qaaradood gudbi dalabkaaga oo kaliya macaamiisha sharafta leh
si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi dalabka haddaad reer yurub tihiin dalabka baadna siinaysaan online baa idinku soo direynaa haddaad dadka waddanka jooga tihiinna sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa soo dhowaada magaciiga waa mawlid cabdiraxmaan maxamed dhammaan macaamiisheena sharafta leh aada baan u soo dhoweynaynaa waxaan u diyaarinay macawisihii dharkii shaalalka ahaa barfoonyaashii dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan insha allah waxaan ugu soo dhoweynaynaa gacmo furan wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashadda ku qoran